السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يلو مركي رأي برامشكيني دلب كددوينو دهبين كستاكا دهاتان برطان يوتوب كلين هيا سيمبول بلاشي داود يلو برامشكا مركستو حايدين سو تبسا انيقو حيس حرقو قوبتا قروح تبادن لانكو سوغن هوا يورو فاشيون اون كمباني aad ay u mahadsantahay goobta quruxda badan waxa ay mar walba ay noo suurto gelisay barnaamijkan inuu noo qabsamo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa waa farxiye canab aad ay u mahadsantahay goobteedan iyada waxaan lambaradeeda shaashada ayaan idinku soo qori doonaa waxa yaala agabyada dumarku isku qurxinayeen dharkii ragga suudharkii dharkii caruurta waxyaabo aad runtii u badan makeupkii blokaatiyadii cadaradii waxyaabo badan oo indhahaygu aada u qanciyeen ayaa goobtan iyadaa ku arkaa shandadii dumarka qaadanayeen waxyaabo badan kabihii kabihii dumarka kabihii caruurta waxyaabo badan ba halkan yaala shamboyadiin oo kala nooca runtii lambarkeeda waxaan idinku soo qori doonaa waa shaashada haddii barnaamijkeennu aan idin xusuusiyo oo barnaamijkeenni dalabka dadweynaha habeen kasta ka dhaatan barta aan youtube-ka ku leenahay yaasiin balbalaashe haddii aan inoo soo qabto daawadaha koowaad ee barnaamijkan nasiib u yeesha shaynuu inoo furo waa muumin goobta wuxuu yihi xamar ayaan joogaa waxa aan doonayaa isugu dalab khaasa ayuu inaga dalbaday wuxuu yihi waxa aan doonayaa heesta b k iyo nadiira nayrus ee cusub 2019 maalintii ciid runtii uu aad ku qanciyey haddii aan daawadaha kale soo qaato abu sufyaan abu wuxuu waxaan joogaa dalka dubay waxa aan doonayaa in talabkayga la eego waxaan ku leeyahay abu sufyaano talab wanaagsan ayaa talab iskuulkii ma la furay caruurta yaa iskuulkii caruurta ma la furay oo maxaa lagu furtaa laa maya maya ee caruurtaan ku iskuulkoodii ha talo ma la furay saaka oo maana wax allaalay wax aduun waxaan kugu sameeyay aanay jirin baad furaysaa dee maana kuwi waa ku furay waxaan isku waxaan ka hadlayaa naa waxaan ka hadlayaa caruurtii baan kuri iskuulkoodii ma la furay ku furayaaya yaa horta waxma maqlaysaa ku maqlaya mayaha haa maku adiga ma aha caruurta iskuulkoodii ma la furay war aniga maxaan ku maxaad ugu furaysaa naa naga tag balaaya ku furtay ilaa ku maankaysan naa naga tag furin lahayn allah ku furayaa buu aad ayaan rajaynayaa sufyaan oo dalabkaagaasi inuu kuu qanciyo runtii aad aada uga heshay haddii aan daawadaha kale xiga ee soo qaato axmed wuxuu yidhi waxa aan joogaa suudaan waxa aan doonayaa heesta yurub geenyay iyo mukhtaar daa'us axdi axdi buuxsaniyo aada ayaan rajaynayaa dalabkaagaasi waan ku soo deynaynaa daawasho wacan aad ayaan u rajaynayaa dalabkaagaasi inuu ku qanciyo runtii ood aad runtii uga heshay haddii aan daawadaha kale soo qaabto waxay tirooda waxaan jooga magaalada togdheer
waxaan doonayaa dalabkayga la eego runtii waxaan ku leeyahay waxaan wada sugnaaba waa dalabka rooda alaykum salaam iyaha hada ha iyo nabad weey dhimaanta inta wala sheexay ayaa ii timo waxay ugu tii askarnimo lagu qoray oo yaa kuu la dooran maay kugu yaa kugu la dooran maay ee askari baa la qorayaa ciidanka dalka la qorayaa war war la dooranayaa anigu nis kalsoon baan sanadka maanta xilliban baa la dooranayaa anigu musharax baan ee doorasho ka hadli maayo ee inantii aan walaahayn ayaa ii timo waxay ugu tii askari baa lagu qorayaa war yaa anigu war ku kalsoon oo deewale dooranayaa baan ku waa ku soo baxaya bal adiga isla ninka kugu yiri la dooran maayo ishe aad ayaan u rajaynayaa rooday dalabkaaga inaad aad uga heshay runtii uu kuu qanciyey haddii aan daawadaha kale xiga in nasiibka u yeeshino barnaamijka nagala qayb qaato waxa weeyaan bashiir waxa weli waxaan joogaa sacuudiga waxa aan doonayaa in dalabkayga leega waxaan ku leeyahay bashiiro dalabaad ku qanacdaad ku raaxaysato dalab wanaagsan dudayso maanta mid bay igu yidhi warsacu ma iisacayga yimi markaasaan kuuhi waar naga tegay bayn miyuu waalaya wax hadduu qaraar yahay hadduu macaan yahay bay inantaadii unbaa karisay maxay lama aha shaha xaggiisa ma aha nin bay igu yidhi maanta waar naga iga yimi saca markaasaan kuuhi waar naga tegay bilayn miyuu waalaya wax inantaa labaatan ka jirta hadday shaha qaraar kuu soo karisay maa nagad nagu eedaynaysa ee xagga shaha haddee kaala hadli maayo ee waxaan kuuhi bilmacanow nin bay igu yii nayaa nin bay igu yidhi saca igaybiyo markaasaan buus iyo qara soddon sanaanu shaah kuu karinayno galabtaanu inantaada kuugu dhiibno la leedahay waa eedna saartay soo maa nayaahe naga tagnan iyo shaahi qara naa waxaanu ku nidhi baanu ku nidhi maanta xaggaad ka hadlaysaa ka istaarata meedna maqlaynin nin bay igu ihi saca nagey waa naga tagay layn maxaa iga galay inantaada la canaano oo waxaa tiraa maxaad shaha qaraar igu haa naga tag qaraad layni waa islaanta wal bal waa le nin baa saco markaasay ku leedahay qaraad naa naga tagna aad ayaan u rajaynayaa dalabkaagaas inaad aad uga heshay runtii uu aad kuu qanciyey haddii aan daawadaha kale xiga soo qaato nuura waxay tiri waxaan joogaa hargeysa waxa aan doonayaa in dalabkayga la eego waxaan ku leeyahay nuura dalab wanaagsan asalaamu calaykum maxaad ka cabanaysaa walaa waxba waxaan ka cabanayaa magaalada inaan ka cabanaya anugu magaalada ha haye gas bay la ciyaaraysaa halkan taaganay mooye halka kalaa lagu qaybinaya ma garad maanta oo dhan imika waddadaa wax ku qaybinaysaan wa nin baa kula murmayay taa kalaan maraya markaasuu lahaa war mee tan mar maanta o dhan waan murmayay waa laga leexinayaa unta meel maalin wata gaari lagu rogayay haadhe aslaad ka xamaalad ayaan taqalan cararo anoo waddo kale sii ordaya ayaa gaarigii la dhameeyey saa garta maha aniga magaalada baa gasi la ciyaaraysa oo ka cabanaya saa garteen maha harako baanan ku qabin karaaciin baan mid iga tanaasulayn oo walaalkii uga kacayn biyo yaroo maraqoo meel ba xal baanay waarya gebigeyga uga yaabana waarya cabashadu intaasa cabashadu ha sigaar la-aan wax noocaasu far badan hargabka igu dar hargab isagana igu dar igu dar hargab hargab dexaayo hargab adoha xanuusanayna ma socon karis xaaji ma taqaana kanda wixiisa maaha cabatin maaha waa baryotin mogt labaatan bariseenan u qorin ya aad ayaan u rajaynaya nuura inaad dalabkaaga aad aad uga heshay runtii uu aad kuu qanciyey haddii aan daawadaha kale xiga soo qaato fayse cabdi waxay tiri waxaan iyana codsigaaray wadataa waxay tiri waxaan aad u taageera fanaanka la yidhahda p k waxa aan doonayaa hees heesihiisa ka mid oo p k ah inaad iisoo daysaan waxaan ku leeyahay tii aan kuu soo daynaba insha allah mar haddaad tiri fanaankaba waan taageera heesihiisa midba midigalama dhacdo waxaan rajayn doonaa taa aan kuusoo dooqnay inay dhagahaaga aad aada ugu raaxaysan doonto waxaan ku leeyahay waxaynu wada sugnaaba waa maxamed sayid cabdi b k kugu qoray cindiga keli kugu soore caashaqa wuxuu lay hankaygo nafta kugu casuumaye kowde
qoray cindiga kali ugu soo raacsaqa wuxuu lay hankaygo nafta kugu casuumaye kowde abeedii timaadii casha nool baadniga cilada xakal gacalabadhe allah cashar bay barayaan timadii casha nool baadniga cilada xakal gacalabadhe allah cashar bay barayaan aad ayaan u rajaynayaa heesta b k inay ku qancisay runtii sidaan wada rajaynaynaad aada uga heshay ama dookaaga kuu tixgelinayna iyo codsigaaga barnaamijka markasta wuxuu diyaar idin leeyahay wixii idinka niyadiina ku jira wixii aad doonaysaa sidaan barnaamijyadeyda hore aan uga hadlo wixii idinka niyadiina ku jira qofka aada doonaysaa fanaanka aada jeceshay riwaayadaha wax kastaan idinkunbaanu diyaar markasta idinahay inaad idinku soo bandhigno idinla wadaagno haddii aan daawadaha kale xiga ee soo qaato waxay tiri nuwaa maxamed waxa aan doonayaabay tiri maanta waxaad mudda barnaamijkaygu dhanka heesaha u leecayo waxaa laleeyay rabadaantiibaa baxdayo dadkii heesihiibay ka raageeno heesihii baa la wada doonayaa inantana waxaa tiri waxa aan taageeraa suldaanka geeska suldaanka geeska marka aan leeyahay waa layska wada garanayaa ninka magaca kasbaday ee loo bixiyey waa suldaan seeraar waxay tiri heesihiisa hees ka mida ayaan doonayaa aada ayaan u rajaynaynaa suldaan seeraar heesihiisa weliba kuwa ugu macaan is shaashadaha qabsaday inaan kuusoo dayno insha allah oo aad aada uga heshid dalab wanaagsan khayrnaare wacanta alxamdulilah wallah shalay meesha waxba iga helayde waxaan yarayn shalay waxba kugu dhacay ma fiicni alxamdulilah wallahi lwaanyina iska fadhi ha habi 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 maanta maanaad habi hayn waan ahay waryaade waader maxaa waa caadiy waarwaqaadkaygi me qaadkaygiya koob cadaysa uke walaal koob cadaysa wa dhacdaa wa caadi walaal dhib malaysga war koob cadaysa uken qaad maxay roodhi baad meesha ku sidee tahay qaad waxa kuhe dimooye isweydii roodhi baad sidee tahay wa caadi hadduu dheel ku xidhmee koob shaha uken dagaalagama dhammaadaadeer waxba ay haystee meeshaasaan dayn waynio mara qaadkayga qaar qaadanaya mara roodida iga dhigaya waanu fahnay waxaas waa iska dhacdaa adeer iska aams waa layla dhigay lacag ma haysa adeeraan qaadiyo wa kusoo wax lacaga ma haysa anu lacagna ma haye wax adduuna halkaa dollar baan hayaa ee wax kugu jaraya halkaasaa caadi adeera annagaa ka dhigayna lacag annagaa lacag ka dhigayna aruux isuu xilay aad ayaan u rajaynayaa heestaa suldaan seeraar inaad aada uga heshay runtii sidaan wada rajaynayno haddii aan soo qabto daawadaha kale waxay tidhi xaafisa xuseen waxa aan taageeraa fanaanada la yidhaahdo saharakiin ayaan doonayaa in hees layga soo daayo saharakiin waxaan rajayn doonaa xaafisa xuseenay inaad aada heestaada ula dhici doontid insha allah
gay hadan ku rabay ku dhaafay hadan ku dhibay kashayda hadan ku qoray ka tiray magac Allahay ku gay hadan ku rabay ku dhaafay hadan ku dhibay kashayda hadan ku qoray ka tiray magac Allahay faray qalbiga karamad hays karidin ka kaftoon baan ku idi karay safaray qalbiga karamad hays karidin ka kaftoon baan ku idi aad ayaan rajaynayaa maanta waa sidaan barnaamijkayga sheegay halkan waxa ay ku qoran nasiib kale waxa jira farxiye dhaawada kaleen ka wada halmaamshu hadal kuma jiro baa la oran jiray farxiye gooleed waxa ay tir waxa aan doonayaa ruwaayad in lay sii daayo madadaala ah waan rajayn doonaa inaad ruwaayadaas aan ku sii doono aan ku duxno inaad aad runtii uga hesho waxaan ku yiri haddaan odayga garabta shaaha ku yiri shaaha u soo kari maxaad shaaha qaraan odayga ugu soo karis nin baa lagu siiyayaa habarin karta idigu anigu igu dhacday agnaa waxaan ku yiri haddaan garabta aabaha shaaha kugu dhiiban ku odayga shaaha u soo kari maxaad shaaha qaraan odayga ugu kari dooy haddii ninka siisay waan iska yeelayaa waa baraniga in kaarta igu dhacday agnaayaah beed qalbi laada waxaan ku yiri haddaan ku yiri galabta abaasha u soo kari maxaa shaaha qaraanadaga ugu karis hooyo ducada iyo habaarka ducadaan qaaday inay waa iska yeelayaa naan naga tag iska yeel taagi hawlahaaga maahan nin baaba igu waartay tiyaa iska yeelayaa farxiye guuleed aad ayaan u rajaynayaa ruwaayadaadaad in badan qosashay runtii aad ayaan anaguba ugu qosnay runtii markasta waxaan diyaar idinahay idinka inaan idin qancino barnaamijkayaga waxay aad doonaysaan waan idin sheegnay commentiga halka aad joogtaan waxyaabaha dalbanaysaan magacyadiina barta bejka aanu ku leenahay commentiga ayaad noogu soo qori kartaan barta aanu bejka ku leenahay youtubeka yaasiin balbalaarshe ayaad noogu soo qori kartaan badanaa lasoo dhiga waxyaabaha aanu markasta cusub ee aanu soo gelino channelkayagu waa yaasiin balbalaarshe ayaad kala socon kartaan xagga facebooka xagga youtubeka haday haatana waa kadaalika waa sida aan sheegay daawadayaal halkan waxaa igu qoran waa samsam daahir waa samsam sharaf waad garanaysaan samsam waa fanaanad waa suxufiyad aad ayaad u mahadsantahay samsam inaad barnaamijkayga inaadna kala soo qayb gasho daawadayaasha dalbanaya nasiibkooda laakiin samsam dalab khaasa iga dalbatayo waxay tidhi barnaamijkii hore maadaamaad inantii hore u heystad heystadii oo hufisay anigana doorkan heesaan anigu leeyahay heesaayga taad ugu jeceshahaa ila wadaag aad ayaad u mahadsantahay runtii samsam ee heesahaagu ima kala dhacaan runtii aad baan heesahaaga u jeclaayse laakiin qofoo midbaa taabato midbaa khaaso ah hasistay aniga khaas ii ee aan taageero waxa weeyaan shakhsiyaanu nuguloo nastixiyahayo nololla aladagno nagu qaaliyati nabdigaaga oo saxan niyadaada oo sugan naxariista eebiyo haka qadi naruurada nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante naftan siisa sabaya samir ba aha ku noolaan adoo nabada soo noqo nasiib wacaha lasoo kulaan heestasan aad runtii u jecelahay walawaanan tekeni karene laakiin waa oo lagu riixaawne se laakiin aad ayaad u mahadsantahay samsam daahir khayre runtii barnaamijkaygu wuxuu taagan yahay guntii iyo gabagabadii daawadayaal anigu mar kasta waxaan jeclaa inaan idinka idinka qosliyo idinka idin farxad geliyo idinka wax idinla wadaago wixii sheeko inaad igu dhaantaan wixii qosala wixii aad doonaysaan se waxaan idiin suurto gelinayaa haddii ilaahay insha allah haddii ilaahay ii sakhiro inaan samsam barnaamijkayga kale ee ku xiga haddii ilaahay idhaahdo waaba habeen dambe inaan ku soo casuumo samsam oon heesta aan qaaday aan dhowr su-aalood ka weydiiyo iyo samsam ba inaan marti idinka dhigo runtii aad qofka aad jeceshiin horena waan idinku sheegay qofka aad jeceshiin inaad doonaysaan inaan anigu idiin soo macsuumo haddii ilaahay idhaahdo daawadayaal barnaamijkayga wuxuu taagan yahay waa guntii iyo gabagabadii barnaamijkan waxaa qayb libeexle igala qaatay waa farxiye canab oo saan hore barnaamijkayga qaybta hore idinku soo sheegay inanta mihradan iskale yarow fashion
aan cosmetics oo ku dhex taala theaterka qaybta labaad ee waxaan kala halkan aad uga mahadcelinayaa runtii waa Hafsa Hussein waa inantaan habado waahay allayga maqaade barnaamijka iyana goobta aan ku qabanayay igura sugan waxaan leeyahay Allaah cimriga ku jaayo waxa kala barnaamijka ay gala qayb qaatay markasta ay gala qayb qaata ee bagacmaha ma gooye waa Yasiin Balbalaarshe runtii markasta wax barnaamijkaygu diyaar idin lahayn idinka idin raali gelino idinka idinka qoslino wixii aad niyad in ku haysan fanaanka aad doonaysan waxa aad idinku doonaysan inaad nusso sheegtaan barta aan commentiga marba waxaan eegi doonaa anigu saad commentiga u badataan qofka aad doonaysan anaa idinkeena doonaa anaa idin soo macsuumi doonaa fanaanka aad doonaysan hadii ilaahay yiraahdo barnaamijkaygu wuxuu taagan yahay waa guntii gabagabintiin barnaamij la mid ah ku kulmi doona waxaan idinkaga tagayaa waa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.